waxaa maanta dadka turkiga ay u dareereen goobaha codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashada kuceliskaah ee madaxweynaha oo ay ku bartamayaan madaxweynaha talada haya rajeb dayib ordogan iyo musharaxa mucaaradka kamaal kelishdoroglo dadka turkiga ayaa dooran doona madaxweyne muduxileedkiisu yahay shan sano iyadoo wareegii hore ee doorashadii dhacday akii bishan uu erdogan helay ka. in ka badan bqokbwuxuuna in yar ka hoos maray codadkii aqlabiyadda ee looga baahnaa kamaal oo musharax u ah li xisbi oo isbahaystay ayaa isagu helay in ku dhow oqokibaaaacodadkii ay dadka turkigu dhiibteen musharaxii u ordayay qolyaha wadaniyiinta sinaan oogan ayaa isagu isaga haray wareegii hore ee doorashada kadib markii uu helay boqolkiiba sdhibiclaba natiijada wejigii hore ee doorashada ayaa aanfariir ku riday xisbiyada isbahaystay maadaama codadkooda kuwa ka badan uu helay ninka talada haya ee rajab dayib ordogan سنتك لابد كنت دبي يطبنكي ايا افتل لقا قاضي دات كالتوركي قا وحاق بي اهم بماشر لقا صاري رجا قا النمو وحون اردو نغضي أود لي لباتن سنك مركي او دوغان ايا بجي اي سه اي بارتي اي اوود دل كاسي قبس دين ايو مركة رجين ايا انو سيهو قا ميا توركي قا وحان دور تيو اي تهايتي سيكو سي ordogan ayaa bedelay siyaasaddii cilmaaniga ahayd ee soo bilaabatay muddo haatan boqol sano laga joogo wuxuuna la yimid siyaasad ku dhisan diinta islaamka inkastoo natiijada doorashada aan la saadaalin karin haddana waxaa ordogan rajo gelinaysaa taageeradii uu ka helay musharaxii qolyaha wadaniyiinta xag jirka ee sinaan oogan markii dib loo eego wareegii hore ee doorashada gaar ahaan baarlamaanka xisbiga a k barty ee urdogan wuxuu helay kuraasta ugu badan isagoo arintaasi u adeegsaday inuu shacabka turkiga ugu baaqo in ay isaga doortaan si turkiga uu u yeesho dowlad iyo baarlamaan hal xisbi oo wada shaqaynaya musharaxa ayishayaan kamaal oo ah musharaxa ugu saameynta badan mucaaradka iyo guddoomiyaha xisbiga turkiga oo uu aas aasay aabihii turkiga casriga ah mustaha kamaal kamaal wuxuu codbixiyaasha ugu yaboohay inuu turkiga kusoo celinayo dimuqraadiyad dhab ah iyo garsoor madax bannaan waxaana kale uu u ballanqaaday inuu dib u celinayo kumnaan qaxooti siriyaan oo ku soo qaxay turkiga taasi oo fududeyn karta inuu cod ka helo wadaniyiinta oo aad uga soo horjeeday qaxootiga dalkooda buux dhaafiyey dhinaca kale waxaa taageeradooda uu ballanqaaday xisbiyada kuurtiyiinta iyadoo ajindayaasha ugu waaweyn ee lagu bartamayo ay kala yihiin wax kaqabashada dhaqaalaha turkiga xaquuqda aadanaha sicirbararka iyo siyaasada arrimaha dibada ee dalkaasi inka badan milyan oo ka mid ah bilyan ee shacabka turkiga ayaa isu diiwaan geliyey inay ka codeeyaan oo goobood waxaana sidoo kale kudhawaad saddex milyan iyo bar oo ka tirsan jaaliyada turkiga ee dibadaha ayaa codkooda sii dhiibtay intii u dhexeysay bishan wareegii hore ee doorashada waxaa ka qayb galay boqolkiiba siddeetan iyo toddobo dadkii haystay kaararka codaynta si kastaba shacabka soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka aadka u daneynaya arrimaha la xidhiir e natiijada doorashadan maadaama turkiga tobankii sano ey ugu dambeysay uu saaxiib dhow <muchos> la ahaa soomaaliya isagoona saldhiga ugu weyn ee uu afrika ku leeyahay uu ka furtay muqdisho halkaasi oo sanad walba si joogto ah loogu tababaro ciidamo ka tirsan xooga dalka soomaaliya doorashada maanta dhacaysa ayaa go-aamin doonta in erdogan uu sii xajisto xukunka iyo in turkiga uu u yeesho madaxweyne cusub taasi oo wax badan ka bedeli doonta siyaasadda xisbigii talada hayay labaatankii sano ee lasoo dhaafay ayaa nuur xirsi shabeelle t v muqdishot